الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر. iyadoo guud ahaanba caalamka islaam laga oogay salaadda ciid al fidr da ayaa magaalada burce xarunta gobolka togdheer waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka laga oogay salaadda ciid al fidr da waxana kumanaan ka mid ah shacabiga magaalada burco kula qayb galay salaadda ciida maamulka gobolka togdheer ka degmada burco siyaasiyiin iyo culimada kala duwan ee gobolka togdheer halkan oo aalamsi stadium ee magaalada burco oo ka mid ahayd meelaha laga oogay salaadda magaalada burco ayaa waxaa halkaas shacabka kula hadlay maayirka degmada burco cabdirasaaq ibraahim cabdi barasaabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo culimada kala duwan ee gobolka togdheer iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagoona ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay maalintan qiimaha leh walaalayaal ciiddu dhammaystirmi mayso maryaha qurxoonna inuguma filla labiska wanaagsan ee la labisanayo waxa weeye damaashaadka la damaashaadayo wuxuu ku dhammaystirmayaa quluubtu inay ciiddo inta aanu muuqaalku ciidin ila isa saamaxo ila iscaafiyo in waxa weeye quluubta laysu saafi yeelo in waxa weeye xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo qobqobka iyo waxa la mida inaynu ciidda fursad uga dhiganna inaynu ka dhex baxna insha allahu tacaala alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayna soonkii iyo salaadii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aynu bishaa ku soo fooganayn in alla subxaanahu wa tacaala inaga guddoomo miisaanka xasanaadka inoo geliyo kuwa dabadeed bedelana alla subxaanahu wa tacaala inaanu inaga dhigin ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alcula kuwayna dhibaataysan dhibka inuu ka qaado kuwa la cusleeya culayska ka qaado kuwa daymaysan daynta uu ka gudo alla subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo naxariisiisa allaha inoo shubo markaa la yska qaban waayo xumaanta waxa weeye halis bayn gelinaayo kii wanaagsanaa iyo ka xun labadaba ciqaabka uu ku dhacayaa sidaa darteed rasuulku agkiyidi calayhi salaatu wasalaam man ra'aa minkum munkara falyuqayiruu biyadih qof allaaliyo qofkii arka xumaan gacanta hawla tago ha ku suuliyo fa in lam yastadic haddii uu awoodi waayo fa bilisaanih carabka ku suuliyo carabka hadduu ka boqo gacanta waaga wax kaga yimaadaan ha yidhaahdo waar jooji xumaanta hadday xumaan tahay qofku wuu joojinayaa farxad weyn bay ii tahay inaan saaka halkan idinkula soo tukado burco waa baradii aan ku barbaaray wax ku bartay shaqada ka bilaabay waxay igu leedahay xusuus iyo taariikh gaar ah dadka reer burco waxaan leeyahay hambalyo ciidda ciidulfidriga ilaahay ahaynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaay aynu fallay khaatimadeennana khayr ha ku khatimo waxaan leeyahay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo camal suuban ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in ducaadii aynu u taagnayn habeennimada saynu afurada u taagnayn sii aynu maalinnimada u taagnayn sii cibaadadeenna in nafaheenna iyo kuwa walaalaheenna kuwa dalkeennaba ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo ducadii innagana inagu sabata bixiyo ifiyo aakhiraba marka labaad bulshada reer burco guud ahaan hambalyo weyn baan leeyahay bulshada reer soomaalina hambalyo weyn baan leeyahay annagoo degmadii maamulkeediya inaynu istaageernaa baanu doonaynaa waxyaabaha badanee qabanay annagu inaanu ku faanno ma jecelinaa idinku ku faantaan baa ayaanu jecellahay allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa in fara badan allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta ciidda barakaysan bishii barakaysnaydna inoo soo dhammaystiray innagoo caafimaad qabna nabadgelyo qabna allahaas ayaan u mahadcelinaynaa sidoo kale waxaa xusid mudan waxayna haysatay beryahan abaar runtii baahsan ilaahay wuu ina ka jebiyey meelo badan weli dhul badan baan weli aan maxay ahaateenay rob ka diin ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay raxmaddiisa inoo soo kordhiyo oo ilaahayna ku soo camimo waa dhibka ugu weyne maanta ina haysta tan labaad waxaynu ognahay oo maanta halka ku joognaa nabadgelyada nabadgelyada innagaa ku nool nabadgelyadu iyadu inakuma noola haddaynaa nabadgelyada ka shaqayn oo maxay ahaateenay dadka si xun wax u sheega ah ee dadka maxay ahaateenay marmar kiciya ee marmar wax si xun ugu sheega inaynaan dheg u dhigin ee nabadgelyadeenna ilaashanno waxaynu ognahay geeska afrika meelo ka mida maanta sidan oo kale inaan loogu ciidi karin
inaan sidan oo kale laysugu iman karin nabadgelyo darro awgeed. Alxamdulilah baan leenahay Ilaahay haynoo siyaadiyo nimcadaasaynu ku jirnaa, nimcada aan xojisanno. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, CBA TV, magaalada Burco.